سلادين تا عقاشا يو وحكرت كبلاها قبويي قبل كاتوك دير ايا مانتا سي بلان اسو دويي قد عصب ولغو دواقا يو ايلان دون تودان يرادا بيشا سي قبل كاتوك دير وحانا حفلات بلان او مانتا لغو قبتين مغالا دبروعوكا سو قيب غلاي عقار سلادين ويا وحكرت كالدوان اي بلاها قبويي مغالا دبروعو وحانا غورين باكولان كاسي كهالي قد مياها قد ايقاني دان يرادا عصوبا محمد اسماعيل علي كاسي او شاقين مهمد قد دان للو اساسي اي تهاي سيدا اي دان يرادا بيشان اي نقون لحايد ميد اسكو حران او سي من نيمة كوچر طولها والغشا سلادين تا يبقرادا ها تانيو هيلان دان تا بيشاسي سلطان داكر حسن خليف يا سلطان محمد سليمان حاشي يا يغنا دنكو دسو دويي اساس كا غوديغاني دالينيره وحانو دينا عكله سلطان داكر حسن خليف او كهادلي ساميغا اي بيشان خيليغاني كوليداي حكومه يا غولياشا قرانكا كواسي او كو تلمامي ان ييهين كو هاتني ادو يار ان اديان او فرحسناهي ان ديسيتان كالا ديساي غوديغا دالينيردا اي غوبلكا توغدهير وحانا رونتي een ka wadayaalahaan aanu soo dhawaynayna waan ku faraxsanahay ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryayna inuu noqdo mid miro dhal leh oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan een laakiin waxaan runtii iga dardaaran ah ee waxba la sameeyaa waa la qabtaa oo waa lagu dhawaaqaa laakiin ay hirgalaan oo socdaan baa muhiima marka waa inaan inagu isku tashanaa marka ugu horeysa hadii midnimadeena iyo muwaafaqadeena iyo hiltaankeena uu hilgaro wanaagsanaada gobol kastaba saasoo u dhisanno waxa hubaal ah inaan wax kasta helana hubaala ana iyo hawshaan ku jirno ummad kasta wayno soo jeesanaysa waxa weeyaan dir dhagu degan yahay insha Allahu ta'ala marka la tagi doonana kolay mid iyo laba noqoto burcana cid baa laga macsuumi doona suldaanka iyo ragal midka ah iyaguna waan u bixi doonaa hawshu hal balan bay noqon doonta waxaan u baahanahay in koro loo kaco al xaraka laha baraka nin tashada ma tamar yara aanu tashanno hormar hala la yimaado hala isku taasiro ummadu waxa ma kala aha ummadu waxa ma kala aha ciidii xigaal baalayay waa la wada dhashay waa in horo loo socdaa minnimaduna way socotay way socotay meel wacanna way maraysaa runtii meel wacanna way maraysaa bilaaadmigana laga waaymaayo qof iyo laba yaan la dhageysanin xaqiiqada in la iskeen dhatirana maaha meel wacan bayna waxna marayaan waxaan ku soo khulaasanayaa halkan kaga baxaya waxa weeyaan horumar baan tigsanaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyo wax badan baa inaga maqanay allah ina siiyo een runtii waxa weeyaan waa dulmanahay oo dhib badan baa ina haysta khaasatan xukuumadan dalka haysa maanta waxba kuma qabno waxna kuma haysano marka xaq laagaagay golaha fulinta haday tahay golaha baarlamaanka haday tahay golaha wakiilada haday tahay golaha deegaanka haday tahay agaasimayaal haday tahay maxkamadda garsoorka meel walba waa ka shijeeda taana waxaan ku helnaa waa midnimadeena iyo muwaafaqnimadeena iyo maanta hadii booshashiino soo baxo yaan la oran wareer hebele ninka inoogu mudan ay ku munaasabsan baan geyn doonaa insha Allahu ta'ala wa billahi tawfiq wa salaam dhalinyarada beesha gobolka Togdheer ee Gabowe ay ku midoobeen waxaan leenahay hambalyo waan idin soo dhaweynaynaa waxaan idin leenahay cadaadis badan baa inaga saaran meel walba cadaadiska waxaanu kaga bixi karnaa markan inagu aayaheena iyo mustaqbalkeena tashaqto waxaa kaloo intii uu kulankani socday iyaguna halkaasi ka hadlay caaqil aadan maxamed caaqil kaariye iyo waxgarad kale oo tiro badan waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen soo dhaweynta guddigan cusub ee dhalinyaro gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay farxaan siciid maaweel oo isagu ah guddoomiyaha beeshan ee gobolka sanaag waxaana gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey farxaan xasan siciid shahaado sharaf lagu maamuusay sida howlkarnimada leh oo uga howlgalay sidii uu beeshan uga shaqeyn lahaa isku xirka iyo midnimadeeda waliba shahaado sharaf aad iyo aad igu qiimo badan ina sii dhiiri gelinaysa inaan dadkayga mar walba saaxiibkan ugu ahaado waxqabadkooda waxaan leeyahay insha Allah biidhnillaahi kariim idinkana insha Allah waxaan leeyahay guushiinaas waa mid aad ka mid dhali doontaan oo aad gaari doontaan haduu alla yidhaahdo ugu dambeyntiina ku dhawaaqista guddigani dhalinyaro iyo waliba kulamo kale oo badan ayay ku soo beegmaya xilli dhawaan salaadinta iyo boqorada bilaha gabowya ay safar ku soo mareen dhammaan gobollada Soomaaliland kuwaasi oo hadafkoodu ahaa isku xirka iyo midaynta beeshani maxamed awad maxamed shabakada caalamiga ah oo news pro